Ragoow ma is weydiiseen gabadha ku jecel sababta ay kaaga xulatay ragga oo dhan iyadoo helaysa nin ka wanaagsan ama ka sharaf badan. Ragoow ma is weydiiseen sababta ay erayada macaan ee naxariista ku dheexan ay adiga ku dhaxdo iyadoo xitaa ku dhihin eraygaasi qoyskeeda. Ragoow horta ma is weydiiseen sababta ay adigu kula kaftanto iyadoo ay macquul tahay inaysan cid kale la kaftamin. Ragoow horta ma is weydiiseen gabadha ku jecel sababta ay kaaga maarmay kuguna kalsoon tahay. Ragoow horta ma is weydiiseen gabadha ku jecel sababta ay u rabto in qoys kula yagleesho nolol farxad lehna ay kula wadaagto. Ragoow horta ma is weydiiseen sababta ay waxaasi oo dhan iyo wax ka sii daranba ay kugu samayso iyadoo kula dhalan dabeecadahaaga qaarkoodna aysan aqoon jaceylkana ay kugu qaaday. Haddaba aan wax kaaga sheego waxa ay kugu samaynayso intaasi oo dhan waxay tahay. Habluhu waa nolol naxariis ku laran tahay. Habluhu waa beer u nugul bugtada caashaqa. Habluhu waa qalbi u bisil barbaarinta caashaqa. Habluhu waa hooy laga dugsado dhaxanta. Habluhu waa geed aad ka guranayso mirahaad ku beerto una guranayso hadba sidaad u beerto. Haddaba ina Ragoow waxaan ku leeyahay fadlan xaaskaaga dhaqo oo dhow dibna yaysan ka arag. Fadlan xaaskaaga xanaanee xushmee oo xubbi badan dareensii. Fadlan xaaskaaga jamo oo jeclow oo jannadaada ka dhigo. Fadlan xaaskaaga u nuglow oo u naxariiso oo una nasteexee.